كل تور أحسن داود يا الملك استوى توكتان كسر وهذا مركل برنامج كبندقة وحلي هذا أنا توصيدي كجسوا قد بنو استوديا أنا كل نهاية مقالة لندن داود يا البرنامج ك قد بدأ أنا ذي كجسوا قد بنو إنه وح كمدة شركة مرشة كسر هذا مقالة مقدسه يو قد بدأ الله يسقها يو يسواها كأنه بشركة إن ليسوي ما ذو مركل مقالة مقدسه أيانو سوين أوفا فاهمنا حلي مرن حوجلة وكرد حجرو دولدة سوماليا iyo maamulka Puntland oo isku haysta qaabka doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi iyadoo murankaas sidoo kale uu saameyn weyn ku yeeshay doorashadii Muqdisho ka socotay hadaba arimahaas ayaanu si weyn idin kugu falanqayn doonaa waxa soo kale aanu barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa gudiga khilaafaadka ee doorashooyinka dadban maxaa hortaagan shaqadooda inay qabtaan iyadoo cabasho badan ay ka imanayaan beelaha iyo siyaasiyiinta isu soo sharaxay aqalka sare iyo midka hoose oo cabanaya hadaba maxaa keenay gudidu inay arintaa ka gaabiyaan oo aanay si cadaalad ah dadka ugu shaqeyn hadaba arintaa iyana waa faahfaahin doonaa waxa soo kale aanu idin haynaa halkee bay maraysa doorashadii ka socotay magaalada Muqdisho iyo xaaladda guud ee doorashooyinka iyo waxa la fili karo maxaa ka jira wararka sheegaya in laga yaabo madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga joojiyo u tartamida xilka madaxweyne sababtu maxay tahay halkeese ka imanaysa arintaas barnaamijka ayaan xog muhiim ah idin kugu soo gudbin doonaa halkee bay maraysa koontadii haweenka iyadoo la leeyahay haweenkii la filayay maanay soo bixin ilaa iminka xildhibaanada labada aqal ee la soo saaray ama soo baxay hadaba barnaamijka waxa ay gala qayb qaadanaya Ambassador Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland isagoo ah qof arimaha Soomaaliya aad u falanqeeya xog badanna ka haya xaaladda Soomaalida daawadayaal waa markale iyo barnaamijka bandhiga waata daawadayaal waxaan ku bilaabaynaa madasha madaxda oo ku kulansan magaalada Muqdisho kulanka madasha qaran ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho iyadoo siyaasiyiinta ka qayb galaysa ay fakar ahaan aad u kala duwan yihiin intooda badan iyadoo khilaafaad badan la sheegayo iyadoo muran ku saabsan qodobada la isku hayana uu kulanka hareeyay hadaba kulankan ayaa waxa ka qayb galaya madax kala duwan oo ka socota madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda Soomaaliya hadaba kulankan ujeedada markii hore la isugu yimid maxay tahay xilli dhowr jeer ay dib u dhac ku timid waxyaabihii ay ku ballameen doorashada in ay u dhacaan oo muran badan uu ka jiro hadaba arimahaas ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu ku bilowno oo aanu si weyn u faahfaahino sidaan hore idin kugu sheegay martida barnaamijka ama waxa marti noogu ah Maxamed Caalin oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Helsinki ee waddanka Finland isagoo si toos ah iminka ugu jira qadka Caalin kulankan madasha fakar ahaan yaa iska leh kulankan hadda socda maxay tahay sababta la isugu yimid marka hore bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Kalsan TV barnaamijka bandhigga kulankan waa kulan degdeg ah madaxda qaarkoodna way ka maqan yihiin shalay sida madaxweyne Gaas iyo Axmed Madobe marka waxaad moodaa qodobada qaarkood inuu soo dedejiyey ninka ergega gaarka ah ee u qaabilsan golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya Danjire Keating marka kulley waxay u eegtahay saddex qodob ayaa kasoo qaadan karaa maadaama aan waxyaalo badan aan ka ogeyn in la cayimo waqtiga doorashada oo doorashadu laba jeer ayay dib u dhacday doorashadii golaha sare dib u dhacday doorashadii golaha hoose dib u dhacday marka in la cayimo waqtiga doorashada oo ah inay madaxdu isla gartaan xilliga doorashada waa qodob ilaa hadda aan cadayn dhammaystirka hannaanka doorashada oo ah madaxdu waa inay soo saxiixaan kuraasta aan la isku haysan muxuu ahaa kuraasta labada gole ee la isku haysan in loo soo gudbiyo sekretariga golaha baarlamaanka marka qoondada dumarka ahayd oo marka hore madaxdu ballan qaadeenna ilaa hadda ma cadda khilaafka u dhexeeya Puntland
iyo ergada goobjooga ka muqdisho ee tirada waxan matalnaa Soomaaliland ee kuraas ma isku hayaan ah ilaa 3 kursi marka arrimahaas iyo arrimo badan buu doonayaa danjir keenting ee madaxda Soomaaliyeed ay xaliyaan waa tahay warar badan ayaa soo baxay oo kulankan ku saabsan iyadoo la leeyahay ilaa xalay waa la ismari lahaa waxyaabo badan baa la isku hayay qaar kale oo kamid ah warbaahinta Soomaalida waxay tabinayeen in isku day la doonayay Xasan Sheekh madaxweynaha dawladda federaalka iyo madaxda qaarkood in la kulansiiyo oo arinta waday gabre ay fashilantay marka arimahan la isku hayo iyo kulamadan gaargaarka loo doonayo maxay tahay dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye maadaama waddankii aanay jirin maxkamad dastuuri ah adduunyada aan ku noolnahay haddii doorasho dhacayso waa in meel loo noqdo waa in meel loo noqdo ee jirta waddankii maxkamad dastuuri kama jirto dastuur qoran kama jiro waxa weeye hadda xeerka doorashadu waa xeerka madasha ay sameeyeen waana arrin jadwal ah marka madaxdu maxay ku kulantaa madaxweyne sheekh madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha sharafta leh mandatekiisu wuu dhammaaday guddoomiyihii baarlamaanku wuu cararay kursi xildhibaan buu qaatay ra-iisul wasaarihii wuu cararay kursi golihii saru aqalkii saru qaatay madaxweynihii wuxuu doonayaa inuu marka lasoo doorto waddankii waxay dadkii madaxdu waxay noqotay wada xildoon ah marka waxaad moodaa in madaxda Soomaaliyeed aanay diyaar u ahayn inay ummadda u adeegaan maadaama marka aanay maxkamad dastuurina jirin sharci lagu kala baxaana aanu jirin waad iska garan kartaa marka mar kasta inay mushkiladu jirto fowdada ah marka ilaa haddana ilaa 48 kursi ayaa la qaatay baa la leeyahay marka madaxweyne Shariif Sheekh madaxweyne Shariif Xasan iyo Axmedoobe iyo Gaas waxay u soo arkay inuu Xasan Sheekh la siman yahay marka maadaama waxaan ay tahay state holders ay dhammaan yihiin golaha maadaama golo lagu mideeyey waddanka Soomaaliya waxay hadda xilligan wuxuu u eegay waddan aan dowlad lahayn marka hadda waxa lagu isku haystaana waa power sharing iyo anaa kursiga imanaya wax arrimaha bulshada Soomaaliyeed ka hadlaya ma jiro marka problemkaasaa jira wariye nadaari waa tahay marka waxaa jiray wafdiga ka socda Puntland markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuudii la socotay kulamo ayay beesha caalamka la qaateen iyagoo intii aanay Puntland ka soo bixin aad uga cabanayay qaabka wax loo bedelay sida ay sheegeen qaybsiga aqalka sare gobollada waqooyi marka arinta ma laga yaabaa kulankan inay harayn doonto oo aad la isugu qabsado iyadoo Puntland ay ku andacoonayso in ballamadii looga baxay waxa weeye golaha madasha qaran in la ay sanad bay dhisneyd waa ay soo qabsanaysay haddaan saxdaan qaldanahayna deeraha iskay u qaldan haddaan saxsanayn waxaan u maleynayaa labada sarkaal ee Puntland ka yimid madaxweyne ku-xigeenka iyo afaryeenka baarlamaanka Puntland waxay ku doodayaan inay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Salaag iyo gobolka Sool waxaa kaloo jira kursi kale oo gobollada dadka minority-ga ah ee labada gobol ku nool marka iyaga waxay u tageen beesha caalamka ay kala hadleen maadaama nimanka xamar jooga ee ku doodaya waxaan matalnaa Soomaaliland ee ugu horreeya maxamed cumar tacaali iyo mataqaana maareeye maadaama ay Soomaali ee labada gruuba ay ku doodayaan annagu intaba gobollada waqooyi ama Soomaaliland ama qabaa'ilada waqooyi dega inta waa matalaa kuraastaana hore ayaan ugu heshiinay in qoondada waqooyi la siiyo madashii hore may soo saarin in qoondada la siiyo dirta waqooyi marka waxaad moodaa in heshiiska madashu uu si u qalqaloocan yahay marka hadda waxa wada socda jawaari iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdiqaalib ayaa wada socda waxaa ka soo horjeeda Prime Ministerka Cumar Cabdirashiid Axmed Madoobe Shariif Xasan Cabdikariim raggii lagu heshiisiyey waddanka Imaaraadka marka waxaa moodaa golad madasha qarani inay dhexdooda isku haystaan marka hadday arrintu tahay arrin qabiil ah oo wixii qabyaalad lagu qaybsanayo way fududaan leh sida 4.5 waxaad moodaa kuraasta golaha sare inaanay madashu aanay caddayn
haddana arintu isku badashay qaab qabiil marka labada nin ay hadda madaxda Puntland ah waxay ku doodayaan annagu deegaan ahaan qabaailaan matalla xaqiina hada la siiyo waa tahay caalin arinta kale shacabku aad isu weydiinayaan waxay tahay meel kasta oo doorashadu ay ka dhacday waxaa soo baxay muran badan qaylo badan haddana dhowaan madaxweynuhu wuu hambalyeeyey dhammaan xildhibaanadii soo baxay oo dhan wuxuu si gaar ah u hambalyeeyey maamul goboleedyadii sheegay inay shaqadii loo diray ay soo gabagabeeyeen waxaa moodaa madaxdan maamul goboleedyada iyo kuwa dowladdaba cid dhagaysanaysaa inaysan jirin hawshan ku saabsan cabashooyinka iyo xildhibaanadan la ysku haysto oo qolo walba aad moodo in ay waxaan yaa la ysku taataaban in ay tahay marka maxaa ugu wacan baad is leedahay iyadoo intaasoo cabasho ay jirto madaxweynuhu inuu hambalyeeyo xildhibaanadii soo gudbay sida ku cad siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa musharax wuxuuna doonayaa in lobin siyaasadeed la galo wuxuu doonayaa baarlamaanka oo aan lasoo dhammaystirin hadda waxay ku doodayaan in doorasho la qabto oo ah hadda 204 xildhibaan baa la hayaa iyo 230 xildhibaan oo golaha sare ah marka golihii guddigii dhammaa guddiga khilaafaadka ay sameeyeen golaha madasha qaran qaarad baa laysaga xiray markii horena waxaa lagu sameeyey xeerka 4.5 waxaa la moodaa haddii hadda la ysku soo qodqodo inay qatar gelayso musharaxnimada madaxweynaha maadaama madaxweynaha xafiiskiisu ay saameyn badan ay ku leeyihiin dadka hadda kuraasta lagu haysto oo dhan laleeyahay waxaa laga soo abaabulay madaxtooyada qayb ka midna laleeyahay waxaa laga soo abaabulay prime ministerka xafiiskiisa waxaaba dhici kartaba in la yidhaahdo hadday ay doorashadu fashilanto waxaa dhici karta in saddexda sarkaali ee dowladda soomaaliya ugu sarraysta in laga reebo labada prime ministerka madaxweynaha laga reebo musharaxnimada guddoomiyaha baarlamaankana kursiga laga qaado waa haddii baaritaan saxa la sameeyo waa tahay marka arrintan madasha iyo howlaheeda haddaan su-aasha ugu dambaysa kaa weydiiyo muranka ugu weyn oo hadda la leeyahay wuu hareeyey dhowr qodob haddaa waa soo taabatay marka arrinta ugu weyn oo aada is leedahay haddaan xal loo helin doorasha xataa ma dhacayso way ku kala tegayaan kulankan maxay tahay qodobka ugu weyn waxa weye waa qoondada haweenka oo markii hore ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ballan qaadeen qodobkaas oo dad siyaasiyiina oo caan ah oo beelahooda ay wataan sidaa haddaan example usoo qaato gabadha caasho cilmi oo siyaasiyad ah ee baarlamaanka soomaaliya waqti dheer kusoo jirtay reerkoodu ay diyaar u yihiin xildhibaano noqoto gabadhaasoo kale iyo gabdho lamid ah oo reerahooda ay kuraasi wateen si cad ayaa loo diiday marka qoondada dumarka waxaad moodaa inuu qodob adag yahay qodobka labaad waxa weeye maadaama ay isku haystaan doorashadii Puntland ka dhici lahayd maadaama lagu joojiyey arrinta golaha sare ee ah inay ku kala baxaan 11 kursi ee la siiyey gobollada la isku horjeeso waqooyiga soomaaliya arrintaasa in lagu kala baxo qodobka saddexaad ee ugu daran waxa weeye oo dhibaato ugu tahay waxa weeye kuraasta ay qaateen taliyaasha ciidamada walaaladood iyo saraakiisha madaxtooyadu iyo raggii wasiirada ahaan jira kuraastay qaateen ee laysku haystana in loo soo gudbiyo guddiga khilaafaadka haddaanu guddiga khilaafaadka aanu shaqo gelin waxay u badan tahay doorashada in la kansalo waxaana doorashada kansali karaa beesha caalamka oo ah waddamada reer galbeedka ee siyaasadda afrika gacanta ku haya waana la socotaa maraykanku hadda meesha uu ka taagan yahay caalin su-aasha kale muhiimkaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay guddiga khilaafaadka shacabka soomaaliyeed shaki badan bay ka muujinayaan shaqadiisa waxay leeyihiin intaasoo cabashaa dadka qaar loo gudbiyey weli wax jawaaba kama bixin awal waxay hore uga hadleen xildhibaano qaar oo laysku haysto inay dib u eegi doonaan arrintooda haddana ilaa hadda wax jawaab kale oo ka soo baxay ma jiro qof walba hawshiisii u wataa marka guddiga khilaafaadka maxaa ka qaldan baad is leedahay
وحوي تدكو حالي فهم سنين حتى قدك قدك الدور شوي كتتبان هير قبل أما هير ما مول قبلين والله صعدت حلبان كستو أما نك كستو حلبان سكو شرحي ولا ما فرق من ششم كل الدور بالله قاعد قدك هير قبل خلافاتكو إلا حتى العقل عم باهيسا يقدك هير قارن العقل عم باهيسا بيش عالم كنا العقل مصير نجري هذا إلا مدح هذا مدش قارن أي أقلاته كراسة الله يسكو هايو مركا حتى كراسة الله يسكو هايو وافرتن إيه كو كسي إلا إيه صدن إيه كو كسي والله يسكو هايا هذه كراسة بارتان لغو بلابو ودن كي محكمة كما جرتو ودن كي متقا أن محكمة دستوري وحلبان كقايسة ما جرتو قدك العقل عم باهيسا guddigii maamul goboleedu ma aqoonsana oo waa la socota maamul goboleedyadu guddiga khilaafaadka ma aqoonsanaba marka shirka hadda madasha socda waxa weeye guddigii in lacag loo helo in doorashada kuraasta la isku hayo dib la isaga dhigo oo marka baarlamaanku uu doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka shacabka Soomaali waxaan ogeyn guddiga khilaafaadka madaxda maamul goboleedu ma aqoonsana wax lacag ma hayaan waatay ee gudigan ee khilaafaadka soo ogolaansho kuma dhismin madaxda maamul goboleedyada ee madasha qaran haa uu ku dhismay gudigan wuxuu ahaa markii uu dhismo in gudi khilaafaad oo heer gobol la sameeyo oo sida haddaba gudiga khilaafaadka ee heer gobol ee gudiga dadban ee doorashooyinka heer gobol la sameeyay problemku wuxuu ka taagan yahay dadkii waxay wada carareen kuraasta musharaxiinta musharaxiinta dhammaantood inta badan khaladaad badan baa la sameeyey oo ay mas-uul ka yihiin madaxdii maamul goboleed madaxdii dowlad goboleedyadu oo ugu horreeya axmed nadoobe oo ugu horreeya mataqaanaa shariif xasan oo ugu horreeya cabdulli gaas oo ugu horreeya mataqaanaa cali cusuble oo ugu horreeya xasan sheekh maxamuud oo ugu horreeya muxuu ahaa jawaari oo waxa weeye nimankii madasha oo dhan hadday kuraastii xildhibaanada billaqaysteen gudiga khilaafaadka waxay soo saareen soo maha ceebihii madaxdii meesha kuraasta billaqaysatay waa la socotaa fadeexaddii ugu weyneed ee ka dhacday oo ahayd nin daro wasiir ah inuu yidhi ariga keliya sharaxan qof kale ilama sharaxno waa garanaysaa mataqaanaa hadda meeshan kama sheegaayo wasiirro badana kuraas iska qaatay marka gudiga khilaafaadku maxay qaban karaanba nimankii madaxda ahaadee kuraastan oo qoda qaateen waa tahay caalin su-aasha kale oo dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay dhowaan magaalada Kismaayo waxaa safaro kala duwan ku tagay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh warbaahintu intii ra-iisul wasaaraha uu joogay waxyaabaha ay soo tabinayeen waxaa ugu waaweynaa in la soo gaaray waqtigii la bedeli lahaa hoggaanka dalka isagoo ula jeeda Xasan Sheekh wax yar kadib Xasan Sheekh ayaa isna booqday Kismaayo marka ujeedka maxaa lagu tilmaami karaa booqashooyinkaas Kismaayo la isaga daba noqonayay booqashooyinkaas waa booqashooyinkii inay doorashadii bilaabatay musharaxiin badan baa tagay Jibriil Cabdulla tagay waxaa tagay Cabdishakuur tagay Prime Ministerka tagay madaxweynaha tagay nin kasta qodob buu qajeediyay madaxweynuhu wuxuu soo jeediyay anuu 4 sano soo shaqeeyay maanta musharaxiinta isaraxaysa qoryo laguma waardiyey aniga heerkan soo gaarsiiyeyna qoryo lagu waardiyey inay meel kasta ay tegi karaan anaa dul wanaagaan keenay anigaa jubbaland sameeyey anigaa marka 4 sana laygu daro qubadiisi waxaasa ku jiray prime ministerku wuxuu leeyahay meeshaan tiim baa haystaa waddankan wuxuu baahay in wax la furfuro madaxweynihii waddanka prime ministera badan bay iska hor yimaadeen xildhibaano badan bay iska hor yimaadeen beela badan oo soomaaliyeed bay iska hor yimaadeen waa in mataqaan isbeddel baa loo baahan yahay marka Kismaayo waxaad moodaa inay kuraasta ugu badan marka laga reebo koonfur galbeed oo ninka u sharaxaya uu madaxweyne u yahay waad garan kartaa Shariif Xasan isaga madaxweynaha marka hadda madaxweyne kale uma tegi karo kuraasta waxaa laga sasabarayaa Axmed Nadoobe marka haddii Axmed Nadoobe Kismaayo waxaa loo tagayaa waa Maxamed Cabdi Musharax maaha haddii ay Puntland iyo dowladdu isfahmaan kolle musharaxiintu haddana Puntland bay tagayaan marka hadda labada gobol lagu xisaabtay waxa weeye kuraasta taala xamar iyo kuwa yaala Kismaayo iyo kuwa Puntland yaala lagu xisaabtamayaa si mataqaanaa ninka ugu culus uu yahay Shariif Xasan
waataa ugu dambeeyti arintan waxaan ka waydiinayaa waxa la leeyahay waxyaabo badan oo prime minister ka ofiskiisa ka soo baxay ma shaqeeyaan oo wareegtooyin badan uu soo saaray sidee tahay uma shaqeeyaan oo dadku waxay shaki gelinayaan qaabka dawladnimo iyo wada shaqeynta u dhaxaysa madaxda dawladda iyo hay'adaha ayaa shaki la gelinaya ma aragta adigu arimahaas ha prime minister ka xafiiskiisa waraaqo badan buu ka soo saaray ciidanka nabi sugudu yiri ciidanka nabi sugudu ha ka baxaan arrimaha siyaasadda ah ay kula jiraan gacanta oo waad la socotaa taliyihii nabi sugudu intuu mataqaanaa baxay oo uu tagay cadaado ayuu walaalkii xildhibaan ka dhigay taliyihii asluubtu intuu baxay bashiir ayuu walaalkii xildhibaan ka dhigay wuxuu kale weydiistay in beelaha direed xildhibaanadood inay xalane ay mataqaanaa doorashada loogu qabto intii waa laga diiday marka waxaad moodaa inay mataqaanaa prime ministerku maadaama uu musharax yahay inuu mataqaanaa isagu systemkii dowladnimo uu ka baxay marka haddee hadduu musharax yahay madaxweyneen wax laga maqli maayo isagana wax laga maqli maayo waa tahay aada baa u mahadsan tahay ambassador caalin arrimo kale oo muhiima oo aan si weyn u faahfaahin doonno oo ku saabsan doorashooyinka muqdisho ka socda iyo koontada haweenka waan si gaara iyana u eegi doonno ayaa inoo soo socota iyo saadaasha guud ee doorashada sida ay u qabsoomi karto xilligan iyadoo la leeyahay mar kale in dib u dhac ay noqoto ayaa laga yaabaa ama mar kale ay dib u dhacdo marka arrimaha ayaa noo soo socda daawadayaal balse waxaan jeclahay markan inaynu ku yaro hakalno qadarro xayaysiisa waa isku soo noqon doonaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kiinya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ingiriiska dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan usheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada nairobi xaafadda backlane ee in laga helaayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helaayo tubada caloosha la geliyo in laga helaayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helaayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaayo inuu meeshaas ii yimaado haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kiinya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kenya dhammaan dadka soomaaliya daawooyinka formula ten markuu jeermis daayimo nuduha daciifo jidhku wuu dumaayo oo uu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orodoo danayso formula ten doono kuwa dunida maray oo shaybaadh ku daaloo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayrale rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orodoo danayso formula ten doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kiniin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ayin siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula ten doono doctor waaya aragoo aqoonaan dadka lahayn weyna deequsiiya kuu soo diyaarsho fursad weeye dahabee adigu haysu diidine orod oo danayso formula ten doono ducadaadii maantaa dalabkeedi yimiyo dabiib ee bakeenaa duleedkaaga yaalle dembi ha iska gelin oo ha dulmiin naftaadoo ha dayicin jidhkaagi allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orod oo danayso formula ten doono daawooyinka formula ten daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kombaniga yuha ee aad ka helayso formula tenna waxaa ka mid a xarunta nairobi islii seven street london muqdisho somalilan hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda
وحد الدنيا ما شاد رادي سمعان كذا مر هذا رضي الله المسكح كوا ذي توكو مريس مرين كذا ما على شوية نرشة معنية لن ما يسمى هوران وضبط هذا ما لما كنا صلي ذا بيتش ريزورت قروح ذا نسمعها لكم مقور شيء وقريا مقوين ومركات ساون استكتو فديا ما موصل سريرونا ملايين يكمضان كوي هوري بل من عصار ديها متانيس عروسية بين نضا ذا مربكا وهل كي كوا ذا ميسي لهايين لذا بيتش ريزورت مقاعد عنا ذا ذيارنا كيانا لغا مقصودو كبا قوين ماانكا نفتنا اي امها طوا ميل لغو قديار شي ليدا بيج ريسورت ميل بوا عينو مقصود مركات شوكت الليدو بدا موشا ذا ذي الله ذي من باسا حيبتت عقار كمونا ذالي مرقورا مرتدي تقتا مرحبين يا شعيل من احسيقا القبط كلا وحد الدنيا ما شاد رادي سمعان كذا مر هذا رضي الله المسكح كوا ذي توكو مريس مرين كذا ما على شوية نرشة معنية لن ما يسمى هوران وضبط هذا ما لما كنا صلي ذا بيتش ريزورت قروح ذا نسمعها لكم مقور شيء وقريا مقوين ومركات ساون استكتو فديا ما موصل سريرونا ملايين يكمضان كوي هوري بل من عصار ديها متانيس عروسية بين نضا ذا مربكا وهل كي كوا ذا ميسي لهايين لذا بيتش ريزورت مقاعد عنا ذا ذيارنا كيانا لغا مقصودو كبا قوين ماانكا نفتنا اي امها طوا ميل لغو قديار شي ليدا بيج ريسورت ميل بوا عينو مقصود مركات شوكت الليدو بدا موشا ذا ذي الله ذي من باسا حيبتت عقار كمونا ذالي مرقورا مرتدي تقتا مرحبين يا شعيل من احسيقا القبط كرا كما يدا ذالكي هيي ليدا بيج ريسورت اذا قاعد كاليس لوحا كم ذا انترنت حوارا سريا يا اربطك لغا سوقاضو لغو قنو عليو انت جوكت ان لغو صد ما شاد سيو قوباها تلحيس كي يوغادا مضافان ادون با ماشي يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحوك يالا مقالة من باس الراحة اي ودك كيا حدا كابوك انجريسو انترنت كا او بكا يحرر عوانا دا كوم وغدا tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka inagoo faaqidi doona qodobo muhiim ah oo barnaamijkeena kamid ah barnaamijka waxa marti noogu ah sidaan hore idin kugu sheegay maxamed caalin oo ah qoyahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arimaha Soomaalida waxa uu joogaa magaalada Helsinki ee waddanka Finland qodobkan waxaynu ku eegaynaa muddadii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxa ka bilowday doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare ee gobollada wqooyiga Soomaaliya iyo kuwa Banaadiriga ayaa ka socda hadaba mas'uuliyiin kala duwan ayaa durbaba ku soo baxay waxa kamid ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka raisul wasaaraha ku xigeenka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo rag kale oo caana oo qaar kood kamid ah xildhibaanada iminka waqtigoodu dhamaaday oo dib hadana u soo laabtay hadaba arrimahaas iyagoo ay jiraan ayaa hadana murano badan ay soo baxayaan oo ku saabsan qaabka doorashooyinkaas ay u socdaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan xildhibaanada ka imanaya magaalada Muqdisho doorashada madaxweynaha oo dhinac walba uu aad u isaga ilaalinayo hadaba caalin bal aan weydiiyo caalin sida waa aragtaa marka hore doorashada xamar ka socota salla socotid doorashada hadii laga hadlayo golaha hoose ama aqalka hoose boqol اللي حلي كوجا بيرها الدريد وحاء إلها هي لبعتني سديت كرسي أي واحد ليهم بيرها كوأب ترصدا قبل كوقوي قلبين تقدر يسرق أو متقن بيرها إساق اللي يرهدو تضوع هي إن سديت ذي هي نوح كوأب ترصدا قبل كأوغل يو قبل ككلاء سيلة بركا وكراس لو حساب تماي ما دام هي أقبلية وين dowladdu haddii xasan hoggaaminayo interest badan buu kale ragisii inuu meesha ka soo saaro waana ma taqaana ugu yaraan konton kursi weeye haday ku lug guleysto waa tahay
marka waxa la leeyahay ilaa imika madaxdi dawladda iyaga kaliya ayaa guuleysanaya madaxdi baarlamaanka iyaga ayaa ku soo baxay waxa kamida gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo midka labaad ra'iisul wasaare ku xigeenka marka tartan cadaalada ma jiro ayay dadka badankii leeyihiin cabasho badan baa jirta ma ku muuqataa adiga dawladdu inay awood u isticmaalayaan musharaxiinta kale ee la tartamaysa waxyaalaha cabsida keenaya waxa weeye hadda markaad fiirisid 11 kursi ee soo bandhigeen guddiga loo xil saaray golaha sare waxay yiraahdeen gobolka waqooyi galbeed 3 kursi baa ka soconaysa gobolka awdal 3 kursi gobolka togdheera 3 kursi waa 9 kursi gobolka sanaagna 2 kursi waa 11 kursi haddii markaa madaxdii soomaaliyeed majoritigooda hadda kuwa xilka haya ama kuwa wasiirka wasiirada ah ku-xigeenada prime ministerka ku-xigeenada madaxda guddiyada baarlamaanka haddii intii la yaqaanay soo noqoto oo dagaalkii kooxaysiga bilaabanaya waxaana khatar galaysa hadday madaxtooyadu ay indha adkaanta hadda ay haysa ay sii waddo inay doorashadu khatar gasho marka waxaan kollay fiican in madaxda soomaaliyeed ay ka fogaadaan ninjeclaysiga waxa fiican doorasho waa heshiis qaran ummadda soomaaliyeed baa iska leh waa in mataqaanaa nabadda laga raacaa hadday madaxdii hore ula shaqaynaysay ay soo wada noqdaan waxaa dhici kara doorashada in la baabi'iyo oo doorashada ay noqoto doorasho ee beesha caalamka la wareegto marka waxaa hadda ka socda xamar ama wixii ka dhacay kismaayo ama wixii ka dhacay garow ama wixii ka dhacay haddaanay madaxda soomaaliyeed aanay iska bedelin in raggii shalay meesha joogay hadda baarlamaanka 80% raggii hore baa soo noqday marka arrintaas waxay keenaysaa un inay soomaali wax isbedela keenin ta labaad saxaafadda hadda waxa aada isku haysta prime ministerka oo idaacadda si kale uga hadlay dhahay isbedel doon baa nahay iyo madaxweyneho dhahaya haw fiican baan qabannay waa in dawladdeeda lagu taageeraa inaan hawsha sii dhammaystirno dastuurkan wuxuu ii ogolyahay buu ku leeyahy in hal jeer aan isaraxo kale mar labaad inaan isaraxo marka arrimahan waxay keenayaan hadday musuqmaasuqan haddan iyo waa la socda guddoomiyihii maxkamadda sare ilka xalaf inuu musharax golo sare waa loo diiday idaacadii buu ka hadlayaa marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in doorashadu inay la baabiyeen inay doorashadu la baabiye keeni karta haddaan khaladaadkan aan mataqaanaa aan layska dhaafin waa tahay waayahay inta aynu bal ku dhaafno arrimahaas waxaa jira arrinta koontada haweenka sidaad la socoto dhowr shir oo ay qabteen madasha qaran go-aamada laga soo saaray qodobadii ugu horreeyey ayay koontadu ka mid ahayd beesha caalamkuna waxyaabaha ay doonayso oo ay kula talisay madaxda soomaalidana waa in la ilaaliyaa koontadaas haddana meelaha qaar waxaa soo baxaya in aanayba jirin dumarkii loo baahnaa inay qabaa'ilka soo dirsadaan oo ay soo baxaan haddaba haddii aan marka la samayn wixii ay ku ballameen madaxda qaranka oo la baal maro maxaa ka dhalan karaa in dumar badan ilaa iminka aan la keenin ama tiradii la rabay aada wax uga yar la keenay hadda waxaaba cabsi laga qabaa baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaanayo dumarka soomaaliyeed waxay ku lahaayeen 38 kursi waxaa cabsi laga qabaa hadda inay ilaa 30 soo gaari waayeen hadda doorashada dhacday anuu tiro koobka ma hayo ee sida la sheegay hadda 22 gabdhood baa la doortaa layii golaha madasha iyo dawladduna waxay ballan qaadeen in 70 gabdhood tiro ku dhow la doorto marka kolley waxay u badan tahay maadaama heshiiska doorashada ee madashada qaran ee madaxu saxiixeen ilaa gabdhaha 70 kursi la gaarsiiyo inaana doorashada soomaaliya aanay beesha caalamku aqoonsan oo shuruud looga dhigo in kuraastaa sidii loo qaybsaday iyo beelihii qaybsaday ay soo celiyaan waanana is yaqaanaa system baa la raacayo ah beeshii 3 kursi iyo in ka badan leh waa inay hal gabar keentaa beeshii ilaa 8 kursi lehna waa in 2 gabadhood ay keenaan beeshii intaas leh waa inay 3 gabadhood keenaan marka kolley arrintan iyagaa saxiixay markii horena may dhihin annaga diinteenu ma ogola arrinta may diidin arrintii wadahadalka may furin maadaama ay soo saareen xeerka doorashada madasha xeerka doorashada madasha wuxuu qorayaa in gabdhaha la siiyo 30% marka waxay ku qasbayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha sharafta leh iyo prime minister iyo gudoomiyaha baarlamaanku in gabdhaha meesha in cadkooda bannaanka lasoo dhigo maadaama iyagu ay saxiixeen xeerka doorashada
oo iyagu ay sameysteen xeer doorasho oo la marayo waatay ku muuqata adiga in baarlamaan ka koobnaan doona 275 intii loogu talagalay 130 in dumarka ay iman doonaan wax ku muuqda ma tahay ma aniga iyo muuqda waxaan u arkaa markii horeba madasha qaran iyaga isla tirayay annaka dhaqan ahaan islaam baan nahay diinteenu ma ogola in ma taqaana annaka lagula qasbo in la yiraahdo dumarka inta la siiyo waxaan u muuqda inay kulli 38 bay lahaayeen haddii ugu bataan 40 kursi bay helayaan baarlamaanka hadda jooga 38 kursi ku lahaayeen وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك إلا هادنا داد بدان وحي أركان إلا بيش فبروري أما جنوري دمات كيدا إناني وحبقى بسومي الدونين مركا مكولاتا هاي كولمادان مداشا إن وقت عي من لوغو سبين كرو وقتiga لدوران أيو مدحوينة واسورتا قل بيشان ديسمبر دوراشا سوماليكا مدع عيسو أما هنو قد دوبيا بارلمان أنو مشي يجين بارلمان كو قبياء إنتا لصو أروريو سيدي هاد دكور بلا سبعين جري برايم منستر كا انت اللي هادو بقول كي وعفرت مان هاي سنة وين برايم منستر شغل على جي إلي هدي بارلمان كا أو قبيا ولا ما بقول يا عفرت أنا ولا ما بقول يا صدر كرسي انت اللي كيرو إن ما دحين بوبسيس ولا سمعيو يقدم يا بارلمان بوبسيس ولا سمعين كرا يعني ده سوي حكيني سعين مشكلة بدن أي كنتو إس دورشدو واحد أقرب سوي من الله عظيم لا عيسى هو يقول آمتش الحسن عميشن جرا نظر madasha qarani waxaan in umada Soomaaliyeed iska leedahay oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay maba aaminsanaba madasha qaran dhamaato oo musharaxiin ama musharaxiinta doonayaan marka meesha awood baa la isku haysta marka way adkaanaysa in doorashada si sharci ah lagu hirgeliyo ilaa nin kasta oo maslaxadiisa gaarayo marka madasha qaran maslaxad isku mid ah ma wada haystaan ayaan ku leeyahay waatay aalin wa ma san tahay sida hadda muuqata gobolada qaar wani ma soo dhameystirin qaarna way soo dhameystireen Puntland oo kale way bay hakisay misleedahay inta khilaafkaas jiro ama goboladaas xaalkoodu uu halkaas marayo in go'aan la iska gaari karo dadka qaar ama musharaxiinta qaar hore waxay uga digeen إن لا إسكت يو إن برلمان لا فريسيو يدو تردي سحرة أيضا لهلين أو برلمان كو كفريسان لها أو برلمان كأن صورة ما يسترمن لكن وحي كو أيضا يان مشرحين تا إن ملحتو يدا أي قبان قابين يسو يدا ومرا يسا ملحظة قدقة دور الشدا إن برلمان كأن تهدى لها يلا فريسيو وحاكم إذا ملحظة كأذا شيء أمباستور أمريكو يرقل أو إسبهايسي أي كو ذي تيران أو ليرا إسبدل دون marka cabashada ragan ma aragtaa adiga in ay ba dhici karto in lagu dhirado baarlamaan tiradiisu aan 215 dhamayn iyo 24 ta aqalka sare aan soo dhameystirin in doorasho la qaban karo marka hore madaxda nimanka musharaxiinta ah way ku saxsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee aqalka u saaxiibka ku saxsan yihiin inuu wax la dadajid oo wax walba ixtiraam iyo walaaltinimo iyo sharaf lagu dhameeyo markii golaha baarlamaanka la soo dhameystiro golaha sare la soo dhameystiro khilaafaad kale isku hayo la soo dhameystiro ilaa 6 bilood doorashada kadib si fiican u dhacdo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee hadii siyaasi hadii system hadii waalidii prime ministerada lagu eri jiray iyo taliyaasha ciidanka iyo fowdadii aan ku naqaanay 4 sano haddana soo dhaaftay madaxdeegii hadii kooxda waddanka Soomaaliya oo taqaanay oo madaxda u yahay madaxweynaha sharafta la xasheeq maxamuud hadday indhaha iska tiraan waxa la yiri masku wuxuu adduunka ugu jecelay qoratada markuu qoratada cunan uu indha beelaa haddii hadda madaxweynaha sharafta leh kursiga uu raadinaya ee waxa dhibaataa kursigii intuu isku magacaabo in adduunku u aqoonsan waayo soomaalidu aqoonsan weydo marka kulli khilaaf baa jira kuraas baa la isku haystaa beelo soomaaliyeed oo waaweyn baa cabanaya gabdhihii soomaaliyeed baa cabanaya meelo abaar baa jirta
دقال حما جرته سيابه بدن با جرته وعفي عن مرشو الى دورشده سده صحده واخا ويهي ان سنه كسو سوده بيش صدحات بيش لبات بيش افراد ان دورشه لو رغو marka wax xiyaaraha jiro dhan la dhameystiro dawlad hadda nooma shaqeyso oo hadda ma dhahayno ee dawladdii ba ma taqaana arimba heshiis caalami ah naga hakanaya shir caalami ah naga hakanaya waxaas ma jiraan marka arintan koox yar baa waatay wax la goobsiyo hadii wax la goobsiyo ragii musharaxiinta qudbadooda lama dhageysan barnaamijka siyaasadda lama dhageysan ee ma taqaana xildhibaanada dad hadda xildhibaanada ah ayaa dhintay kuraastooda lama soo bedelin hawshu nabaar hawl badan baa taala ee hadday kooxda fila soomaali ay isku daydo in ay waxa weeye waxa ay ku macaansadeen inay ku sii adkaystaan soomaali ilaa wilwaal baa sheegay waxaan walaaltinimo ahayn oo soomaali wax looga qaadaya ma jirto aadacaddaa sheegay oo yidhi soomaali waxaan walaalahay walaaltinimo ahayn wax looga qaadi jiro ma jirto sayidkaa sheegay siyaad baraa sheegay nin kastoo soomaalida uu ogyahay soomaali waxaan walaalahay wax loogama qaado waa tahay aad baa umaadsan tahay dejire caalin oo barnaamijka igala qayb galay daawadeel waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna bandhigga oo aanu maanta ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey dhinaca xaaladda soomaalida gaar ahaan doorashooyinka halka ay marayaan iyo shirka madasha iyo arrimo kale barnaamijka waxaa marti igu ahaa ambasador caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland aad buu u mahadsan yahay caalin anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo barnaamijka waxaa noo farsameynayay injineer maali iyo cabdifataax shirwa anigoo nadaaraan waa idinla socodsiinayay nabadgelyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kiinya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ingiriiska dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada nairobi xaafadda backlane ee in laga helaayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helaayo tubada caloosha la geliyo in laga helaayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helaayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kiinya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kiinya daawooyinka formula ten markuu jeermis daayimo nuduhaa daciifo jidhku wuu dumaayo oo uu durkaa xalkiisuye xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orodoo danayso formula ten doono kuwa dunida maray oo shaybaadh ku daaloo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayrale rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orodoo danayso formula ten doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kiniin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ayin siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaaduyo adiguna ku dayo oo formula ten doono doctor waaya aragoo aqoonaan dadka lahayn weyna deequsiiya kuu soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodoo danayso formula ten doono ducadaadii maantaa dalabkeedi yimiyo dabiib ee bakeenaa duleedkaaga yaalle dembi ha iska gelino ha dulmiyin naftaadoo ha dayicin jidhkaagi allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodoo danayso formula ten doono daawooyinka formula ten waa
daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadba halkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu dhiifo waxaad adduunyo maashad raadisa macaankeeda mar hadaan rad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan waa dadtaada maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanihiis caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeedii iyo laydiyo mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay liido beach resort adeega aad ka helaysid waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo erbadka laga soo qaado lagaguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareysaa internetka ama kala xiriir ciwaanada kuu muuqdaa